taad u taagayee furo application ko u yeedhaadoon isdibin adeega dhaweeye. Dhaweeye waa adeeg casri ah oo isku xidhaya bulshada iyo gaadiidka yaryar ee u kala goosha gudaha magaalooyinka. Adeeggan oo muddo shaqeynaya isla markaasina ka hirgalay gobollo iyo magaalooyin ka mid ah geyiga Soomaalidu degto ayaa si rasmi ah looga daafuray magaalada Burce ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabadda daafurka oo habeenimadii xalay lagu qabtay hoteelka Nasteex ee magaaladaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta shirkadda dhaweeye, maamulka degmada iyo gobolka Togdheer, Salaadiin dhalinyaro iyo aqoonyahan kale. Waxaan ugu horreyn ba ka warbixiyay adeeggaasi gudoomiyaha dhaweeye Cabdiqani Axmed Maxamuude. Aniga iyo gruub dhalinyaro markaa qurbajoog ahaa 2017-kii waxaan hindisnay fikirka Uberka inaan keeno qaaradan Afrika, annagoo markaa deganayn waddanka Ingiriiska, weliba inaanu keeno geygeena Soomaalidu degto ee geeska Afrika inaan keeno. 2017-kii markaanu keenay, daraasad baanu sameynay reliability-ga internet-ka, shacabka iyo tiknoolajiyada si ay fahmayaan, iyo maxaan kuraa sida uu geeskan uga shaqeyn karo. Waxaan aragnay runtii inuu ka shaqeyn karo. Waxaanu ku daahfuray markaa tijaabadii markuu ka baxay sanadkii hore, 20 February 2018-kii ayaan magaalada Hargeysa ka daahfuray. Kadibna waxaanu ku xigsanay magaalooyin kale waaweyn sida Muqdisho iyo magaalooyin kale lamida geeska Afrika. Barnaamijkan hadda wuxuu ka shaqeeyaa ilaa 6 magaalo oo ay ka mid tahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland, ay ka mid tahay magaalada Muqdisho, ay ka mid tahay Boosaaso, Garoowe iyo Gaalkacyo iyo magaalooyin kale hoos yimaada. Magaalada Burco waa maxaan ku lahaa magaalooyinkii ugu dambeeyay haddaan ka furo. Waa magaalo runtii aan ku tuumano aqoon iyo xadaarad. Waa magaalada runtii ku suntan taariikh weyn oo halganka dhinaca haday tahay aqoonta iyo maxaan ku idhaahdaa garaadka koran bulshada Soomaalida marka la yahaado runtii qayb lixaad laga soo qaatay. Adeeggan sidii inantii iga horreysay farax sheegtay, waa adeeg transparentia, waa adeeg ammaana, waa adeeg dhinac weyn, dhinac kasta wax ka taraya, haday tahay isku xirkii bulshada, haday tahay dhinacii amniga, haday tahay xag transparentiga, haday tahay dhinac kasta availability-ga, dhinac kasta wax ka taraya. Waa adeeg runtii si weyn wax uga taraya bulshada ku nool magaaladan Burco. Geesta kale qaar ka mid a salaadiinta iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb galay kulankaasi ayaa sheegay inay la shaqeynayaan shirkadda adeega dhaweeye. Waxayna ku sheegaysaa inta kilomitiga lagu qaaday iyo lacagtii lagu soo dagacayba. Adiga iyo darawalka wax gorgortan idinka ma dhexaynayo, mana wada hadlaysaan, laakiin waxaad ku bixinaysaan habka tiknoolojiyadda. Marka adeega dhaweeye caawa u wada fadhinaa waa intaas intii faahfaahsan. Marku dhulkeena yimaad dhalintu faraxdo, wayeel dhiirani dhawaaqa xesho dhammaan culimmadu, dhambaalka dirto dalkii dhinacyada dhexdiiyo gudihii dhaqsuu ku fido, waaka waaka dhidibkii yeeshay dhumuco, dhaabadiyo sees allaa u dhige dhaweeye taago, bulshooy dhaqangeli dhaqangeli bulshooy dhaqangeli. Anigu reer Burco ahaan jiray berigii hore imika maihi meel fog baan tegay 1959 iyo 1957 before the 2 years before the independence. Waxaan garanayaa anigoo jooga Burco oo aanay gaari bas lahayn oo aanay taksi lahayn oo gaari dowladeed mooye gaari kaloo raaco ka weynay degaad dheer mooye aanu jiray baan garanaya. Nasiib wanaag haddii caawa Ilaahay isoo gaarsiiyay anigoo iyadoo adeega dhaweeyana Burco yaa lagaa badin, bahal ka dhaweeye yaa laydinka dheeraynin maanta, koobka qaado wax lala yaabo ka soo saara bahal. Magaaladeenu ha ku shaqaysato, ammaankeen iyo nabadgelyadeena ku jirta, dhaweeye xaggiisa yaa laydinka xigin. Oo kale ah in aynu iclaamino ama u gudbino bulshada gobolka Togdheer adeega u soo kordhay iyo inaynu u ducayno shirkadda adeega inoo soo kordhisay in Ilaahay uu barakeeyo. Waxaan leenahay haddaan reer Burco nahnay waanu soo dhaweynaynaa, waanu camiraynaa, waa u ducaynaynaa, waanu u baahnayn in waa qayb Ilaahna waanu ka qaadanaynaa. Dadan cusub ee casriyaysan ee la yidhaahdo dhaweeye aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Dadan Burco mas-uuliyiinteedii haddaanu nahay dhaweeye iyo guddoomiyaheeda Cabdiqaniba waa nin dhalinyaro, waa ninka halkaas soo fadhiya, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa,
aad iyo aadna waan ula shaqaynaynaa reer burcana waxaynu leenahay bani aadamku maalinba maalinta ka dambaysa wuxuu sameeya wax leedhaa tadawur bani aadamku tadawur buu sameeyaa wixii wax wanaagsan inoo soo kordhinaya degmada burca haddaynu nahay waynu soo dhoweynaynaa soo sidaa ma aha gobolkii togdheer magaaladii burco aan ku soo dhoweynaynaa shirkadda dhoweeye ee brogaraamka cusub inoo wada ee gobolka togdheer waxaanu filayaa in ay magaaladu aad uga faa'iidi doonto oo howlo badan si isgaarsiin badan u samayn doono magaalada wixii ay geysatana ee waxaynu u garanaynaa inuu meel loo raaco ay leedahay oo damaanada ay leedahay wa maxamed matan gabalaax aerial tv brog